السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عنا ونكسن داود يالمل ولباد جوكتان با قد بضاد وراركن كن بغلي دونتان وحاكم دا دولة دا السودان ايا كمانا كنو عيدن كملتريا كسو دا بولاي ساجيد وراي عرادو كتاقنتا ايا اما قبل كان لعيدا وانقب سدين عيدما دا دلك السودان ايا ايتوبيا كمانا كنو اكلا قدا اوسو قليسا دلك ايتوبيا sidoo kale dawladda federaalka Itoobiya ayaa kumanaan kun oo ciidan ah halkaas u sii daabulaysa ayadoo xaaladda colaa saacadii la soo dhaafay cirka isku sii shareertay Sudan iyo Itoobiya labaduba ay ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay goobaha colaadda ay ku soo daabulayaan militariga dalka Sudan uu gabi ahaanba sheegay inuu gacanta ku dhigay gobolka xuduudda gobolkaasina uu gabi ahaanba xidhay hase yeeshee dawladda Itoobiya ayaa abaabulkii ugu cuslaa wada ayadoo ciidamo kumanaan kun ah oo laga keenay gobolada dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa ay soo gaareen saacadii la soo dhaafay kumanaan kun oo kalena ay u jeesteen goobaha ciidamada Sudan ku habsadeen xugagaati kareyga ayaa sheegay inay qaadayaan weerar ka dhanaha dawladda federaalka Itoobiya sida waa sheegay taliyaha guud ee ciidamada TPLF ayaa sheegay inay xugagaati kareygu ay diyaariyaan kumanaan kun oo ciidan ah oo waxa uu yiri ciidanka xoreynta tigreyga ee weerarka ugu dambeeya ku qaadaya la yiri dawladda federaalka Itoobiya sida uu sheegay ayuu sheegay ciidamada inay noqon doonaan kuwa guusha dhalin doona ama gabi ahaanba xukuumadda Dr. Abiy Ahmed kala diri doona dawladda Itoobiya ayaa warbixinay soo saartay ku sheegtay hawlgalka ka soconaya gobolka Oromiya inay ciidamada militariga ay guulo waaweyn halkaas ka gaareen kumanaan milishiyadana ay ka saareen gobolka Walega dawladda Itoobiya ayaa sheegtay militariga dalka Itoobiya hawlgalada uu ka wado gobolka Oromiya inuu guulo waaweyn ka soo yeeyay kuwii dhawaan halkaas xasuuq ka geysanay sida ugu dhaqsaha badan ee sharciga la hor keri doono ayadoo xaaladda colaadada gobolkaas ay cirka isku sii shareereyso Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Hamza Cabdi Barre ayaa ololihii ugu dambeeyay ku dhawaaqida golaha wasiirada waxa si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ee shanta sare ee soo socota si uu gaamin doono dalka Soomaaliya ayadoo sidoo kale Ra'iisul Wasaaruhu uu wada tashiyo qaran la sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dr. Hassan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ay saacadii la soo dhaafay kulamo xasaasi ah qaateen oo looga wada tashanayo sida udubada loogu aasi lahaa dowladnimada Soomaaliya dalkana loogu jahayn lahaa dhanka barwaaqada iyo wadada wanaagsan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa saacadii la soo dhaafay kulamo xasaasi ah ku yeeshay filla Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna taariikhdu waxay ku beegan tahay 30 bisha 6 2022 haddaynu ugu galo wararkeena oo faahfaahsan dawladda Sudan ayaa kumanaan kun oo ciidan ah u soo daabulaysa jiida hore ee colaadu ka taagan tahay ama gobolka iyo Alfashaqa deegaanada lagu maraysan yahay ee dhawaan militariga dalka Sudan gabi ahaanba gacanta ku dhigan ayay dawladda Sudan ciidamadii ugu tirada badnaa ay maanta gudaha u soo galisay gobolkaasi Sudan ayaa sheegtay inay ka warheshay waa sida uu hadlay afayeenka taliyaha militariga ciidamada militariga dalka Sudan afayeen uu hadlay ayaa sheegay inay ka warheleen in Itoobiya diyaarinaysa weerar xoogan oo ka dhanaa ciidamada ku shugan deegaanada Alfashaqa ama gobolka lagu murasan yahay ee dhawaan gacanta ku dhigan militariga dalka Sudan sida la ajilgeedna sida lagu yiri in kumanaan ciidan ha loo soo daabulayo dhulkaasi si dhulkaasi u xoojiyaan Sudan inay ka go'an tahay la yiri inana martanba dib uga bixin gobolkaasi gobolkaasina waa gobol in badan ku dulmana gacanta Itoobiya dalweynaha Itoobiyana muddo dheer gacanta ugu jiray shacabka halkaasi ku sugan ay yihiin dad Sudanese gabi ahaan ay si weyn ula shaqeynayaan ciidanka dawladda militariga dalka Sudan si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyeen garabna ay ku siinayaan si dhulkaasi gacanta ugu jiri lahaa dalka Sudan Sudan ay u diyaarsan tahay baa la yiri duulaan kastoo Itoobiya soo qaada in ay si weyn iska difaac ciidanka dalka Sudan ay halkaasi heegan weyn kaga jiraan sidoo kale dawladda Itoobiya ayaa halkaasi wali u sii daabulaysa ciidamo aad u tira badan ayada ay beesha caalamku si weyn uga qeylidey colaadda halkaasi iyo abaabulka ay wadaan Itoobiya iyo Sudan ayagoo labada dhinacba loogu baaqay inay isxakamayaan sida ugu dhaqsaha badan ay halkaasi xaba joojin kaga dhawaaqan hase yeeshee dawladda Itoobiya oo kumanaan kun oo ciidan ah ka soo daabushay dawlad deegaanada dalka Itoobiya iyo xuduudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya ay la wadaagtay Itoobiya fariisimada waaweyn ee militariga halkaasi ku yaalay ayaa ciidamada
ciidamada kaydkaasi weyn lagu soo daabulaya hurso waa xir ciidan oo military ayaa la sheegay inay soo gaaran kumanaan ciidan ah halkaas oo u diyaarsan maareeyay gabi ahaanba inay dalka Ethiopia difaacan ama waxa Ethiopia uga dhacay cadawga shisheeya ee gudaha dalka Ethiopia soo galay in si weyn la iskaga difaaco dawladda Ethiopia ayaa sheegtay howlgal ay ka fulisay gobolka Oromia in ay ku soo qabatay milishiyaad aad u tirbad ciidamada dalka Ethiopia ee gobolka Oromia laga howlgaliyay inay guulo waaweyn oo hordhaca ka gaareen dagaal ay la galeen dagaalyahanada sida weyn uga dhaqaaqay gobolka Oromia waa jamaada ola afayar waa haday dawladda Ethiopia ayaa sheegay gobolka waa leega in howlgal laga furiyo howlgalkaasina waa howlgal si weyn looga fiirsaday dagaalyahanada dhawaan dad rayid halkaas ku xasuuqay in jab weyn la gaarsiiyay waqti dhowr in sharciiga la horkeeni doono baa la yiri dagaalyahanada halkaas dadka rayidka xasuuqa u geysay ayadoo militaryada dalka Ethiopia lagu amaanay howlgal ay halkaas ka fuliyeen sidoo kale dawladda Ethiopia ayaa sheegtay ururada argagixisada ee dalka Ethiopia ka dharaaqa in ay xiriir weyn la leeyihiin dalalka shisheeye dalal shisheeyana ay gadaal ka riixayaan asheeshada dawladda Ethiopia ay u diyaarsan tahay gabi ahaanba inay soo afjarto milishiyaadka oola sida lagu yiri hadalka dawladda waaye sidoo kale xoogga Tigray ee ka dhanaaqa waqooyiga dalka Ethiopia ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanaaha dawladda federaalka Ethiopia afayeenka u hadlay militaryga TPLF ayaa sheegay in ay TPLF diyaarisay ciidamadii gabi ahaanba Dr. Abiy Ahmed saaxada dhaafin lahaa iyagoo sheegay dagaalka ma dambaysaa inay qaadayaan ciidamada Tigrayguna ay u diyaarsan yihiin baaleer gabi ahaanba inay soo afjaraan colaadda ayaga ka dhacay dawladda Ethiopia xoogga TPLF ee dawladda ayaa lagu waday inay isbuucada soo socota wada hadal galaan gabi ahaanba lagu soo afjaraya colaadda ka taagan waqooyiga Ethiopia haseeshee xoogga Tigray ayaa mar kale ku dhawaaqay colaad iyo duulaha ka dhanaa dawladda Ethiopia iyadoo taliyaha guud ee ciidanka TPLF uu sheegay in ay TPLF saacadaha soo socda weeraro xoogan qaadi doonto qodobareed keenna ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xamsa Cabdi Bare ayaa ololihiisii ugu dambeeyay ee ku dhawaaqay golaha wasiirada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya si weyn uga wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq in gabi ahaanba la soo afjaray magacaabista golaha wasiirada ama lagu dhawaaqo si sida ugu dhaqsiyaha badan baa yiri loo horgeeyay golaha baarlamaanka dawladnimada dalkan ay hor ugu talaabsato ayuu ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadu wada hadal la sameynaya ama wada tashi qaran la yeelanaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud si uu dalku horay ugu socdo bal in horumarka dalkana loo taabageliyo ayaa ra'iisul wasaaruhu u soo dadajinaya bal ku dhawaaqidiisa golihiisa wasiirada dalka Soomaaliya uu horay ugu talaabsado dawladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay dalka Soomaaliya ay gaarsiiso bal iyo dal barwaaqo oo nabdoon oo midnimada qaranka loo wada simayay cadaaladda iyo dawladnimaduna ay dalkaasi taabagalo oo hirgasho tariyo kulanti dambow aan salaamullaahi alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.